wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kormeer ku tageen jaamacadda Giheer halkaas oo ay riisimo oo ahayd ciidamada Burundi ay isaga baxeen ciidamada Birmada halkaas ku sugan ayay la qaateen waqti fiican ayagoona kula dardaarmay in waajibaadkoodu ay gutaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed kuwa Birmada yihiin kuwa si wanaagsan u guta waajibaadkooda waxuna kula dardaarmay in ay waajibaadkooda ay gutaan. Intii ay socotay munaasabadda ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu dallacsiiyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed. Hawsha maanta halkan aan u nimid waxay ahayd kormeer ciidankan ku kormeeraynay muddo bilii hore ah ka hor la wareegidii la wareegeen halkan. Waxaa intaa weheliya kormeerkay soo arkeen xildhibaanada iyo wasiiradu waa nolosha dhabta oo booliisku uu ku shaqeeyo oo ay xoogaal u yihiin. Runtiina ah xaalad dhab ahaantii u baahan in hoos loo fiirsho, laakiin dowladdu aysan waxba agran. Waxaa nasiib wanaaga in bil walba ciidanku inuu helo mushaarkiisa oo si joogta u qaato. Ciidanka meesha yimid ciidan cusub baa ku jira, ciidankaas cusubna dhammaantood waxaan rajaynaynaa dowladda waa u gudbinay miisaaniyadda iyo oo waqtigeedii hadda ku soo aaday ayaan rajaynaynaa insha allah in ay ku soo baxdo. Waxaana rajaynaynaa weliba daryeel intaas ka dheer oo baahida booliiska in insha allah ay tixgelin duruufta ay ku shaqeeyaana in wasiirada iyo xildhibaanadu ay arkaan ayaan rajaynaynaa. Ta kale markaan usoo noqdo, barnaamijka dowladda wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku tashato aayaheeda iyagu oo ay runtii horey loo bilaabay exit plankan ahaa in ciidanka booliiska iyo ciidamada amnigu ay la wareegaan goobaha Amison walaaleen ay mudahayeen. Mar hore horu bilaabatay waxaa ka mid ah jidkaas dheere Makaal Mukarama, waxaa ka mid ah dabka shaqaalaha Shalama Oktore, Xaaji Baasto, Banaadir, Bakaaraha, intaasoo dhan booliisku horu ula wareeyey. Horuba waxaa ku xigay faceki labaad oo ahaa Bakaaraha, kan waa faceki saddexaadan filayaa oo jamaadda lagula wareegay. Sidoo kale waxaan runtii rabnaa oo qorshaysan haddii Ilaahay u ogolaado inaan la wareegno isbartiimada. Ugu dambeyntii waxaa meesha ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya isagoona sheegay inay bilaabatay wejigii koowaad ee kala wareegitaanka ciidamada midowga Afrika AMISOM fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa aad ummadda Soomaaliyeed aanu sheegayaa inay farxad noo tahay meeshaan inay joogi jireen ciidamo AMISOM oo si sharaf leh ay ugula wareegeen ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed. Marka taas waxa farxad waa guul soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah qorshe waxaa jiro in ciidamada AMISOM ay waddankan ka bixi doonaan ilaa 2020 ama 2021 ama 2021 ay ka bixi doonaan. Marka qorshaha uu bilowday waa meesha ugu horreysay suutaliyaha booliisku uu sheegay. Sidoo kale baarlamaanka qorshaan wadnaa inaan la wareegno ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale stadium Muqdisho waxaan rabnaa inaan la wareegno muddo gaaban hadduu Allaah uu dilayo. Markaan la wareegno sida stadium Muqdisho oo kale ama halkan oo kale waxaan rabnaa sidii ahaan jirtay inuu soo celsho. اسماعيل حاج عبد الله كلسن تي في مقدشو.